kusoo dhawaada TV-ga dowladda Puntland waxaana barnaamij ama wareysi gaar ah oo aan la yeelanay Peter Chonka oo ah nin British ah si fiican uga hadla luuqadda afka Soomaaliga. Peter Chonka xilligan waxa uu ku sugan yahay magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Studiyaha koowaad ee TV-ga ayaan maanta ku casuunay. Peter Chonka magaciisa markii uu af-Soomaaliga bartay waxa uu la baxay magaca Roble. Marka labada marba mid baan ugu yeeri doonaa inta wareysigan uu socdo. Xilligan waxa uu diyaarinayaa PhD-ga oo waxa uu joogaa Soomaaliya daraasad uu ku sameynayo sidii uu diyaarin lahaa shahaadada saddexaad ee dhanka aqoonta ee PhD-da. Ugu horreyntii ku soo dhawow TV-ga dowladda Puntland anagoo kaaga mahad celinayna wareysiga aad naga qabashay. Aad ku mudan aad baad u mahadsan tahay walaal. Sidoo kale waxaan jeclayn inaan ku weydiiyo mar kale Peter James, Peter Chonka ama Roble, maxaa ku kalifay luuqadda afka Soomaaliga inaad baratid? Hay, ugu horreynta waan ku mahad celinayaa. Haga uruna hanti ugu horeyntii aniga ingriiska baanahay gaar ahaan gobolka Wales oo ka imi magaaladayda qoyska oo ay joogaan waa magaalo loo yaqaan Newport oo Cardiff agtiisa jooga jira halkaasna bulsho weyn oo Soomaaliyeed way ku joogaan magaalada Newport. Sidaas darteedna halkaas dhowr sano ka hor dhowr qof oo Soomaalida waan la kulmay. Saas waa ii qasabay inaan bilaabo waxbarashadaydii af-Soomaaliga. Kadibna jaamacadda London waan aaday, halkaasna koors ku saabsan af-Soomaaliga waan ka bilaabay. Taas waa shan sano ka hor meelahaas. Marka intaad jaamacadda gelin oo aadan bilaabin afka Soomaaliga qoristiisa iyo kadalkiisa, maxaa ku jeclaysiiyey, maxaa kuu kalifay, sababtee micnihii baad u baratay? Anigan miyaad jeclayd mise waxa kaa gashay aqoonta rabtiaadwaxbadan waxbadan way ii kalifay inaan barto af-Soomaaliga. Anigana aad baan u xiisanayaa xaalada siyaasadda ama xaalada bulshada Soomaaliya. Sidaas darteedna aqoonta ku saabsan luuqadda waa wax lagama maana soo maaha. Anigana kadib markii aan kalin JBA jaamacadda, dhowr fursad waan helay inaan imi geeska Afrika iyo meelo badan oo dadka Soomaalida ay joogeen. Anigana aad baan jeclahay bulshada Soomaaliyeed iyo meelo kala duwan ee geeska Afrika oo ay ku joogeen. Dhanka qoraalka af-Soomaaliga iyo ku hadalka kee waa ku fiican tahay? Anigana ama akhrintiisa run ahaantii xagga akrintaydii waan ugu fiicanahay. Saas wuu ku fiican yahay hadalkaygii ama wax kale. Si fiican baan ku fahmay. Hadalka af-Soomaaliga waxaad kaga fiican tahay xilligan la joogo dhanka akrinta, waa u gartay? Haa, inta badan waan fahmi karaa. Tusaale ahaan, intaan akrinaya joornaalka ama wargeyska, inta badan waan fahmi karaa, ilaa boqolkiiba sagaashan ka mid ah. Magaalada London ama Ingiriiska waxaa la geeyaa buwaag fara badan oo dad Soomaaliyeed ay qoreen, sida Suugaanleyda iyo kuwo kale oo qoraya. Kuwaas buwaagta ay qoreen yaa ka akhristaa masalan rag badan baa jira? Buuga af-Ingiriisida mise af-Soomaaliga? Buuga ku saabsan waxbarashada ama afka ama Suugaanta ama afka Soomaaliga ama naxwaha. Inta badan internetka waan ka heli karaa waxyaabo badan. Sidaad ogtahay, maalmahan waxaan diyaarinayaa PhD ku saabsan warbaahinta af-Soomaaliga. Sidaas darteedna maalin kasta internetka waan ka heliyaa waxyaabo badan ku saabsan Suugaanta iyo afka, saxaafadda, qaabka u shaqeyso. Saas waay. Buwaagtaad mar dhowdii sheegayso kale oo waxa kamid Suugaanta gaari oo kale inaad akhridid ii sheeg hadraawi abwaan kaas oo aana aad baan u xiisanaya maansooyinkooda xiisaa waa laakiin
لكن رونا هانت أفكا أفكا سوكانتا أو أف سوماليغا وأف أوغو أدك وأدك يهي حق فحمد كوفشيشيا سيدا استرتيدنا أنا واحد نومل أنا إن هركيغا أف سوماليغا أوغاري هر دحيا هر دحيا ولي مقارن ولي مقارن هر سارا حق سوكانتا أما قبيغا لكن مالين كاستا واحد سوب وان برانيا سو واحد لجينا إن مستقبلك أن قاري كرا هر كاسو سارا أو أن فحمي كرا واح كاستا أو قبي يوسوغان وسوغانتا لنكا إن هسا سومالغ وكلا إن ودك است هسو ليه سومالغ وحيلي إن هسو إميكا أو ناحية أما موزيك سوماليا ليه كواسي ما دقي ستة فنانين تسعين ما كنت خلنا سوالف. أي و بدك مدة فنان أنت وان كرنا يا ما مرة وان دقي سنة يا لكن أنت بدنا ما جاء فنان أنت وان يسق اللوبي. مالكاست لكن ميوزك عفس مالك عاد بعنا جاء لها. ودقي ستة. ها وان دقي يا وان دقي ها سا. ها وعقلت ستة إن من عن سوماليا هين وهذا مثلاً داد أول شيء روش كأكل إنجليز كقربة شو بقولون إنجليز وعاد واحد شري وجه هذا شري أفك سوماليا ومرنا بيبي سكش غير شري بوقت القرآن وح ما كهش نين هذا لون شري لويس آدم بنش على هاي بشري وآي أم لويس مين آي أم لويس ها ها ونين كاس وحو ها أصلاً كي هالي وجه قري سوما ها سا وحو ها أركون يهان حق دكانك سوماليات يو وحي لمدة واحد جرا نين كالي ولو يكان ولا يراري أندرو جوسكي yes نين كان وحو تكحسوس بدن ولا يحي حق سوغانتا أف سوماليغا لكن رونا هانتي ما علين كيغا أوغو هارينتا أو أف سوماليغا ونين عدانا أو نين لا يرادو مارتن أوروين أو جامعة لندن غارة هان سواس وكاتيجي أف سوماليغا بوغ وكوري كوسابسن مغا كوسابسن وحبرشد لوقادا أف سوماليغا مركا إن وقتا أي قرين رقاسي إن سوماليغا هين محاكا كوري محاد كفايدستي أو وحبدان واد كاحا فايدي كرتا كوسابسن تاريخ دا سوماليهد إيو واح كوسابسن بولشادا لكن أنيغا واحان جاءلها إنان عكريو بوغا كالي أو أف سوماليغا كوكورانا سي أن سي حوجين سو أكون تيدا ها إيو واح برشيدا كوسابس أن دالك سوماليا ها سا ساس واسباب دو أغو وين إنن غو عانسدي إنن كوبرتو أف سوماليغا إن ها سواش كان شعرنا كوي دي واحد تهي إن مستر إن بيتر تشونكا أما الروبلم يان كودها وحاوي إن بنتلان مهدا كوريسا ملاها كلا سوماليا سمتكت أنا ميلو بدن وان فرصة وان حالي إن أنت ما تاني ما ها ماركي أوغو هورينتي إن أن بونتلاند إما دو أنا كنا رونا هانتي وان كاشكي جري حياة ICRC أو حياة دوان شاكاداس وان دامي لكن أنت يان كاشكي حياة ICRC دور فرصة وان حالي إن أن إما دو بونتلاند ديجانا دا بونتلاند أنت بمقلة بوساسو إلا إركابدو إلا جاروي إلا جالكايو إيو وحيل مدة. إن مقدار إن مقدشو كل هذا أنا وعمر بقدر معناه. مقدشو. ها ساس مشاس أوكالي وان تجي. مال ما هن سيديان كوشيجي دراسات أما علمي بارست PhD وان ديارينا. صحافة دور بعدين كسبنا. ها وكسبنا وار بعدين تأف سوماليغا. سيدسترتيرنا ميلو بدن أو بولشو سوماليد وان سوماريا. إلا مقدشو إلا جاروي إلا هرجيسة إلا نيروبي إلا لندن. وتجيسة. ها وتجيسة. وحن شلينا كوديو كله إن لغات إنجليش كا أو وده كبر لا تأه. إن واللغات الكويتية مكدونة ذا إن لقاها الله. مركز سبب كتير ذي اللغات ذا أفكار سومالية. محافظة يا ورحية. حق فلن يجو إلي سو عشان ما. وحفر يا ورحية اللغات السومالية الإنجليزية. حدين قلنا هاي دنكا إن
dhawaaqa haddii noqon lahayd dhanka hodannimada ama in mid ay ereyadiisu badan yihiin sax keebaas fudud baad is leedahay bal oo aniga runa han afka ingiriiska waa afka hooyaday sidaas darteedna ma ka hadli karo adagta af ingiriisida laakiin aniga waxaan rumaysanahay in afka soomaaliga waa luuqad qaniya oo taariikh dheera sidaas darteedna waxbarashada af soomaaliga si aad u karto heer sare waa wax adaga waayo afka soomaaliga luuqadda soomaaliga waa ku jira erayo badan dhowr maalmood ka hor waan la kulmay nin oo ii sheegay uu ii weydiiyey afka ingiriisida imisa eray oo la yidhaahda wife af ingiriisida waa hal oo keliya laakiin af soomaaliga waa imisa taas uu ii weydiiyey waan ku weydiinayaa hadda waa imisa may haddaan kusii carabaabo haddaan sheego waxa ka mid a ori oo kale afo xaas waa saddex sooma qaar kalena wali waa jirtaa marwo oo kale taas waa tusaale qaniga hodanka afka ama luuqadda soomaaliga sidoo kale waxaa jira meelo ay iskaga soo dhow yihiin meelo kelmado afka ingiriiska iyo soomaaliga waxaa ka mid a hadda masalan lug oo kale af soomaaliga lug weeye ingiriiska waxa waa iyadana waa leg hunguri oo kale waxaa la lahaa waa hunguri ingiriiska marka qofka gaajada qabato o kale hungary marka arrimahaas mase oran kartaa labada luuqadood keebaa horreyn kara saas waa keeni karaa wax ismandaafsi somaa ugu dambeynti waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo hadda halkee wax ku marayaan dhanka maxaas kuu kalifiyay laftigeeda ama aad ku dooratay in b h dgaaga ku diyaarisid qaabka ay u shaqayso warbaahinta soomaalida kadib marka aan dameeyo p h dga ma garanayo wax kastaba sadagaala soo maaha hadii ala idmo hadii laha idmo aad ba umaadsan tahay master peter johnka ama roble waana kaga mahad celinaa wareysigan aad nagu timid tvga dowladda puntland waad mahadsantahay xiliga xiga waxaan damcaan adoo af soomaaliga xoogu sii bartay inaan isku nimaadno inshaallah guud ahaan daawadayaal intaasi waxaa naga dhan wareysiga gaarka ahaa ayaan la yeelanay peter johnka ama roble oo ah nin british ah si fiicanna uga hadla luuqadda afka soomaaliga intaasi ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa intaynu barnaamijkan mid lamid kulmi doono waa cabdiqani sheekh cabdullahi irbadoo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo